الدجنين ودمدا جاشابورت نيتكوشرا إن روشكا وديارنا يو استعمالكا هوبكا نيوكليركا أوفر سميسان هدبا أرنتان محاكيشرا روشكو محوكيري محوسي هاي وحالو يقان هوبكا نيوكليركا أوفر سميسان محمد محمد عدي حكتان لسعودي أي هاتن قد كوشرا محمد وركان دي لذله كسو ياري مريكانكا بل هدى إنوغا ورن iyadoo dagaalka Ukraine oo maraya meel xasaas ah sida ay qabaan wararada madaxa banaann ayaa hadana waxa socda kulamo xasaas ah oo ay yeelanayaan wadamada NATO ee wadanka Mareykanka ayaa hadda waxa ku kulmaya ee Mareykanka iyo wadamada NATO macluumaad xasaas ah ayaa dawladda Mareykanka u dhisay ee xulafadooda NATO ee waxa loo sheegay in laga yaabo إن مدحوين بوتين وقرشينيو إنو استعمالو هوب حرفة ديسان أو نوكليارا هوب كاس نوكليار كانا ميلا حالاقة استعمالي كارو أو لطيقايبا إن أي تهي ودن كبالا روس ودن مدى كاترسان أوركانيتو حدود كالا لبالا روس وحاكمي دا بولان وحاكمي دا لثوينيا وحانا لشيغي يا مركا إن أرنتان أوليب ميسو إن أوروش كربو وسيدة مريكا كاتر قولي جينا إن أودر درقليو دقال كاكدقا يوكريين عواقب حوق لنا إياه كاتر لنا مركا حقيل لقوق قادي واركان مخبرة ملتيري قابا الشيكتي مسي الدولماسية مريكا قابا الشيكتي محمد مريكا إليهي سا وحييهي المشيق لكن قفك معلومات كان بحينيا ayaa ah masuulka labaad ee ugu sareeya wasaaradda gaashaandhigga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ee waa haweeneyda ku xigeenka oo ah ee xogayaha arrimaha dibadda magaceedu waxa la leeyahay Wendy Sherman ayaa digniin soo saartay kadib markii ay kulan ku yeesheen ee sanadla NATO iyo wadamadan وقويق أمريكا شركاني لما قبطو لما قبن جرين وحي كدن بيه لما دكوني عفرتي وحي كتسيسا إن شركان أو آلان شرط لقبن جرع هين إن لقبطو معلومات حد قاس لأ لشيغو مهيمد ووركو ليه بوتين أيا وحالي لليه بشي ماج شاني لباتن كياد وحاو كدو واقعي ودنك روشكا إنو ديار ويه إن هو هب حرف ديسك لغو ودن كبيروس هب كاس لطيقة يو أيا وحا أي تهي هنجبات فرنوي أو كتنا ودن مدى نيتو واقرت مركا محمد ومركا وان أكد دونا بالروش كو حكي رحن تاني هب كان للي هاي هب كان نيوكلير كأفر سمايسان بل هذا محوي هاي هذا كهر سيما الله استعمالي حقيس الله استعمالي محلو أديك سيدا مركا هبكان سيدي سبا ليرادو هبكان فرصميسان أما حرفة ديسان نوكليار كا لكن دويني هاي نوكليار كي استراتيجي كا ودامادا عيسكو بربوريان هبكاني وحاوي وهب لغو بقدين جليو عيدا كا كاسور جيدا يقلب كيسا وحالو إيديني مرايكان كا إنو كو استعمالي ودن كا عراق tangiriisa inay ridi jireen gantaalo lagu sheegi jiray inay tahay nuclear la duuriyay oo loogu talagalay in lagu duuriyo difaaca iyo qalbka military ee difaaca wadanka Iraq ila ay hadda ayaa khabiirada qaar waxay sheegeen uqubadii ka dhalatay hubkaas farsamaysan nukliyeerka Mareykanku isticmaalay Iraq ilaa haddaba dhibaatadii dadka rayidka ayay saameysaa magaalooyinka Fallujah iyo magaalooyin kale oo dagaalo qarqaran ka dhaceen hadda Ruushka weligii ma isticmaalin hub nukliyeera laakiin eedeyntan Mareykanka ka imaaneysa iyo reer galbeedka waxa weeye ayaga yaqaana waxay ku saleynayaan laakiin hadii la isticmaalo waxa weeye mid lagu baqsanayo ciidanka kaas horjeeda waxa weeye
ciidankum awood uma yeelanayaan ay iska difaacaan hubkan farsamaysan ee nuclearka marka la fiiriyo baaxadiisa qutadiisa dabka uu sameynayo iyo naxdinta iyo walbahaarka iyo walwalka uu ciidamada gelinayo waa gartay marka ruushka bacdama arrintan ay tahay eedeen iyo hadal mareykanka ka soo baxay ruushka muxuu ka leeyahay arrintan sideedaba inuu isticmaalayo hubkan waxaa xusid mudan hay-ado waxaa jira caalami ah oo ololeeya inaan hubka nuclearka la isticmaalin hubka nuclearka iyo ka hadalkiisana aanan sideedaba jeclayn tan kale haddaad aragto inay dooda soo gasho hub nucleara iyo hub nucleer la xiriira waxa weeye dhinacyada way is eedeynayaan laakiin ruushka ilaa iyo haddeertaan waa ay beeneeyeen inay wax lagu kuleeyihiin hub nucleara horena madaxweyne putin waxa uu sheegay ayaga ma aha dowladda ugu horreysa hub nucleara isticmaalaysa ee waxaa hub nucleara ay u isticmaalayaan difaac waxaa kaloo ayadana xusid mudan hubkan la leeyahay waa farsamaysan yahay waxyaabaha laga baqayaa waxaa ka mid a waxaa la yidhi farta iyo meel bogtayso waxa weeye ruushka maadaama qiyaastii la qiyaasayay dagaalka ukraine iyo xisaabaadka ay khaldameen hadda waxaad moodaa maraykanka iyo reer galbeedku inay macluumaad ayna dadku ogeyn ay sheegayaan ay leeyihiin ruushka waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo hub farsamaysan ee nucleara waqtiga ayaa sheegaya laakiin ruushku waa beeneeyaan waya ruushku waa beeneeyaan laakiin laba arrimood ma noqon kartaa inay iskeenayaan madaxweyne putin oo toddobaadkan tegay furimaha hore ee dagaalka ruushka oo dagaalkii ku daba dheeraaday xitaa bakhmuudna dhaafi waayey muddo 5 biloodah gantaalihii nuclearka oo lagu rakabay belarus waxaasoo dhan marka la isku gegeeyo soo xisaabahaas laiskuma dardari karaa maxamed waa laisku dardari karaa laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalka cidda ku guuldaraysatay inaan ruushka ahayn ruushkana ma muuqato sabab uu nuclear u isticmaalo khabiiradu waxyaabaha ay isu geengeynayaan waxaa ka mid a xisaabaadkii iyo dagaalka sidii loogu fududaaday ee loo galay ee la rabay in loo kala daadiyo ruushka iyo xaqiiqada dhulka ka jirta waa kala duwantay tan kale nuclear taariikh uma laha ruushka inuu isticmaalo weligiina ma isticmaalin waxa uu xusuusiyaa cidda doonaysa inay ruushka jabiso inay xusuusnaato inuu ruushku leeyahay nuclear laakiin hadda qaabka ay wax u socdaan marka aad fiirisid iyo xasaasiyaddan cusub ee nuclearka la xiriirta iyo cidda hadda ka hadlaysa inay tahay dhinaca reer galbeedka mana muuqato dagaalkan ukraine in ruushka uu ku jabayo waxaad moodaa reer galbeedka inay si tartiib tartiiba dadkooda u fahamsiinayaan in ukraine iyo arrinteeda ay gabagabo ku dhowdahay way maxamedo wadamo ka tirsan yurub gaar ahaan scandinavianka dadkooda waxaaba loo bilaabay in loo sheego haddii nuclear la isticmaalo sida looga badbaadi lahaa hayaa calankaasoo kalaaba socdaba laakiin haddii ay noqoto hubkan farsamaysan ee nuclearka in lagu isticmaalo dagaalka waaba haddii ay noqoto muxuu kaga duwan yahay marka kan kale ma meesha lagu isticmaalay buu ku kooban yahay saameyntiisu ma fidaysaa maxay bal waxay halkaa inoo faahfaahay khabiiradu waxay leeyihiin ciidanka kaasoo horjeeda markay arkaan dabka iyo balowga hubkan qoryahay dhigayaan waa cararayan waana ujeedada loogu talagalay in aad ku baqsatid cadowga laakiin markii ciraaq lagu isticmaalay ma dhicin arrintaas ciraaq dagaal jabhadeed oo waalan ayaa ka bilowday ugu dambeyntiina kallifay in maraykanku waddan ka baxo laakiin sababta loo isticmaalayo hubkan farsamaysan ayaa ah in cadowgaaga aad baqsatid tusaale bamka caadiga ah haddii ay qarxin karto si ay 3 qol kan nuclearka wuxuu qarxin karaa 20 qol macnaha waxa weeye ciddii askar ah ee meeshaa fadhida qarax aynu weligood arkin oo wadnaha gooya dhulka la gariiriya ayay la kulmayaan marka waxa weeye ilaa iyo hadda waxa weeye buulaxofteen weeye labada dhinacba laakiin u malayn maayo hub nucleara in isticmaalkiisa saas loogu degdegayo tan kalena wadamada reer galbeedka haddii uu ruushka diiday inuu la hadlo
هدي وديري إن أي إلهي كلام ما ده حبنا ناس لحري الجرين أو لا يش مركب عوي